بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوود يا الملك استوتشوك تنبع وحمد الله أنا يكون أنت وعنا ونعكسن داوود يا الوحي سوق أنا مين تندي سوق بين شرنا ورك أي قلب نماط كلا سعتان تلفيش كيستا حرونتي سوق ده مجال ده هرجيسة ورك واحد دي ربي رالك نقدين لسعتين دون تاني جوا خطر عول هيبي قد بدأ ورك أي قوقد دار كرنا أنا حاكم ده xogayaha guud ee xisbiga wadani oo xukuumadda ku eedeeyay inay culay saareen xafiisii xisbigu leeyahay iyo wasiir dawladda wasaaradda arrimaha gudaha oo arintaas deedaafeeyay xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga wadani axmed ciiga yaro oo sheegay inuu xilkaasi iska casilay odayaal iyo wax garad kale oo xaal ka bixiyay eedeymo loo soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa jagan odayaal iyo wax garad xaal ka bixiyay eedeymo loo soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbigaasi mudane muuse biixi cabdi xaflad loo sameeyay arday xirfada saxaafada dhameysatay iyo buug warfadinimada laga qoray oo la soo bandhigay intii xafladaasi socotay tawadayaal kuwaasi waxa aan qodobadii warkayaga ugu door karnaa barse intii aan u gelin faahfaahinta qodobadaasi iyo qaar kaleba aan ku nasanno qadar xayeysiisa.